wasaaradda waxbarashada waxay ka mid tahay wasaarada sida gaarka soorweyntan xilka iska saaray siday u soo dhaweeyaan. Waxaad u jeedaan ardayda dhigata iskuulaadka kuwa jaamacadaha magaalada Baydhabo oo ku labisan dareyska ardayda uniformka oo haatan ay soo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Haatan waxay la taagan wasiirka wasaaradda waxbarashada ee tahay oo tacliinta sare ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasiirada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo haatan ku sugan isbartiimada ama garoonka ciyaaraha Victoria Stadium oo haatan ka socda diyaar garowga soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cabdiraxmaan oo magaalada Baydhabo soo gaaray. Mudane wasiir ku soo dhawow warbaahinta. Bismillah alxamdulilaahi wasalaatu wasalaam. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Koonfur Galbeed. Maanta waxaan u hambalyaynaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyr soo dhaweyntiisa. Arday badan ugu yaraan 350 ayaa elboorka ku soo dhaweysa oo arday ah oo jaamacada leh dugsi hoose dhexe iyo sare oo leh. Haddana inta waxaa ku sugan stadio Konis isbartiimada weyn ee Baydhabo waxaa ku sugan 3,200 arday ee saaki u diyaar garoobeen inay soo dhaweeyaan ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo jirto waxaan diyaar u nahay annaga baahda waxbarashada inaan soo dhaweynta diiran aan u hayno mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, xukuumadda nabad iyo nolol aad iyo aad aan u soo dhaweyneynaa. Waxaa farxad gaar ii ah anoo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada aniga ardaydeeda maanta aan soo dhaweyneyno, soo dhaweyn diiran aan u fidinayno ra-iisul wasaaraha dalka mudane Xasan Cali Kheyre. Waxaan ka codsanaynaa waxbarashada waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan baahda Baydhabo, baahda waxbarashada. Waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha in si hoos loo fiiriyo tacliinta sare iyo tacliinta dugsi hoose dhexe iyo sare inay helaan waxbarasho lacag la-aan ah, maadaama dalka daruufo badan soo maray. Waxaan haddan dardargelinaynaa sidii dugsidii dowladda gacanta aan ugu soo celin lahayn. Waxaan diyaar u nahay insha allahu tacaala annagoo ku hadlaya magaca xukuumadda madaxweyne Cabdicasiis Xasan lafta gareen oo si diiran asina ugu soo dhaweeyay elboorka, annagana waxaan diyaar u nahay soo dhaweynta maanta kaalintii aan ku aadanayn inaan ka qaadan haddii ilaaha aad iyo aad u mahadsantiin.